madaxweynaha fashilmay xasan sheekh maxamuud oo gebi ahaanba laga kala tegay kooxda mucaaradka ku xasiga kasoo horjeeda dowladdiisa afayaan u hadlay oo la yiraahdo sheekh shariif sheekh axmed ahna hoggaamiye hore ee kooxda argagixisada ee gobolkooda siinaca waxa uu sheegay 15-kii may inay ahayd maalin madow oo sida uu hadalka u dhigay waddanka soomaaliya la hoosgeeyey dowladaha jabuuti imaaraadka kenya iyo uganda halkaa wuxuu sheegay ninka la yiraahdo xasan sheekh maxamuud inuu yahay nin aan waxba xiirin dantiisana ka dhex arkay meeshii $100 akoonka lagu shubo aan dhahay $100 akoonka lagu shubo inuu ku iibsado sida uu shariif hadalka u dhigay danaha dalka soomaaliya oo dhan halkaa markay marayso dawaad ogeedeen madaxweynaha waxyaala badan baa lagu xama jira laakiin hadda mucaaradkii waxay leeyihiinba dal iyo dad meel noo yaallaa ma jiro waxaanaa qayb uganda ka mid a qayb jabuuti ka mid a qayb kenya ka mid a iyo qayb imaaraadka ka mid a xaaladdu markay halkaa maraysa marka waxa waaye qoray la tuuray khajaftiisa lagama naxo ninkaa shalay markii la dooranayay iyo inta doorataba intaas dowladooda la sheega horta wadata war soo dhawaada habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan qofba waqtigeeda janankii guud weeye sheer ilaa gadhac kusii bagekana falowsoon youtubeka subscribe dhamaanta anugu iskama maqnaa halkaan bay doorasho nooga jirtay guud ee waddanka halkaaboo doorashadii ay hadda weli socota sida la sheeganna lasoo xigi doona 3 saac oo habeennimo haddana ay ka dhiman tahay 2 saac marka hadhee 3 ka dhiman saddexdi weli dhiman 3 saacadii kadib aan lasoo xiraya iskama maqnay halka ay siyaasadaha soomaaliyana kama marnayna waad ogtihiin dal iyo dad burbursanaan ka imaana marka waa inaan ilana ku fiirinaa ilana aan meelahayna kale uga kharaabanaa marka indhaynta aan soo indhay indhay waxay dadka soomaaliya horey u ogaayeen oon cusbayn oo laakiin lagu celinayo oona jira indhooli dhagool ama qof faransiisi jinis ku hadlaya idiin wada waxaad ogeedeen teenada efasiyon in 2 sano ka hor lagu doortay bishaan oo kale 15-keedii ninka musuqa ku takhasusay caalamkun u yaqaana aabaha musuqa soomaaliya kaasood muddo nin rajabnimo kusoo koray inuu dhar gaab aaminsanayno wax walba ka hormariya dantiisa shaqsiga annagoo og in soomaaliya dowladeeda horta wax la yiraaba aysan jirin anugu dadka lagu sheekeeya waa la yaaba ama kuwa ku sheekaysto ama kuwa qayaaliga war dowlad soomaaliya waxaa la yidhaaha waddankii jamhuuriyadda soomaaliya 18-kii gobol iyo degmooyinkeeda qof ka taliyo oo qofu magacaabiyo xukunkiisa iyo waraaqdiisu ka shaqayso laakiin nin aanan gobollo waddankii ka mid a tegi karin oo haddana madaxweyne sheegana haddana wuxuu isku sii dayay inuu waddankii iibiyo inuu haddana dadkiiba iibiyaba haddana meelihii xataa isbitaalada dadka lagu daaweyna uu iibiyo marka taas marka waxay dhibaato ku tahay inta uu la joogo ilaa soomaaliya kale kor kama saarno soomaaliya 91-kii dowladdeedu bashkalax markay tiri nin walba gobolkiisii asal ahaan sinjawaa ma guuraan qof walba meeshuu ka yimidoo aaday bartaas buu ootay calanna waa samaystay astaan gooniyana waa samaystay ciidan gooniyana waa samaystay waddankii marka waxaa isku soo heray meeshii caasimada la dhihi jiray iyo dadkii meelaha kale aadu soo shaqo tegay waa la soo shaqo tegay waa baxnay xaggaabaan meelo soo jaafjaafanay waa soo rogaal celin rogcadayga soo rogaal celi waxaa martaas baan iska imaanay dowlad baa jirtaan dhaanin marka beesha caalamka wax bajad layraad ugu wada qaadanaynaa laakiin xaafadiid in la tagaa unuguma unkuliyay waxa inta ka jiran ay ka shaqeyan laakiinse dowladda soomaaliya waa lama taabtaan alayna calankan waa ruxeynaa waana sacbinaynaa markay xaflad jirto halkaa marka balantu waxay ahaday in qofkii sida loo tuugsado si fiican u yaqaano ama xishoodka alla ka qaaday oo dadka xeryaha ootay wax uga keeni kara adduunka magaca soomaaliyeed in meeshaan la keeno meeshaan horta markiidii hore sida saxda ah haddii dowlad la rabo soomaaliya inay ka dhalato ama lasoo kabto haddii lukofo waa la istaagaa waddan burburan uguma horeyna dib soomaaliya dowlad looga dhisa haddii la rabo marka horeba xasan sheekh iyo wax lamidaba lama doorteen iyo qof muqdisho ka yimid dadkale muqdisho ayagaaba nolol ahaan adduunka 300 sano ka dambeeya mugta iyo hareerahedu laakiin ujeedka ninkaa marka horeba loo keenaa waxay ahayd waryaan waxba geli waxaad naga ilaalisaa qof dowladnimo keeni karo ama han dowlad leh ama uu ku jiro hami soomaalinimo ama maalin dowladna noqda naga ilaaliya sababtoo ahaa la yidhi inta aan hadda haysanaa nooga fiican soomaaliya dowladdeed oo midowdo oo laysdhex galo marka taydu ii gooni taadan kulaliyaan samaynayna markaan samayna laakiin waxaad naga ilaalinaysaan qab qof leh qarannimo qof leh soomaalinimo qof leh bulu-aadinimo qof leh qof dowlad keeni karo adduunkan u sheegi kara soomaaliya inaysan dhiman ay sariir saaran tahay welibana ay weli dhaawaciida uu fudud yahay naga ilaaliya codka ka ilaali meelahayna noo oodanay noogu imaanan goboladan aan goonigoonida ulaynaa imaamul goboleedan baa nalagu imaanayaa wixiiba dowladda xaa imaanayso naga daaya marka
marka waraaq waxa loo sameeyay shaakada horta federaal dawladda waxa la isku dilaa federaal dhaxdana soo maano dhaxdi hadana federaalka waxba lagu sidan halka markay mareysa markay ninkan waxaan horta loo cambaareen xasan gurgurta liira markii hore wax loo keen intaas idin soo sheegay iga ilaalin nin qabla iga ilaalin nin Soomaali marabo iga ilaalin nin dawlad maraj ka qabo iga ilaalin nin wax keen karo naga ilaalin nin xaafadaha noo weey ma karo dawlad wado ila wax fiican adiga kana aad u lama diidi karo gobolyada lama maamul gobolyada waa falaaga leh beesha caalamka waraaq ay soo saaraysa laakiin nin dhintay oon waxba wadin oo isla xaafadii ugu joogay isbitaalada ka duminayo haddu beesha caalamka maamul goboleed ama qolo gooni cadaadis kuma saari karta in dawladdii ama ay falaagayeen sababta waxa la tusaa ciidamadii Mareykanka tababaray briskoodii jawaankii Mareykanka loo suuqa lagu gado haya ama shidaalka Mareykanka laga keen oo isla suuqa ugu ilaaxay shaqadeed uu yahay geerishkiisa lagu iibinayo taasa marka waxay leeyihiin kuwii waraaq soo saari lahaa meel loo soo laabtaa ma jirto ilaahay oo fasahaadkiisa oon idinkiina war iska ilaaliya sida ha ahaato marka afar sano kasta saani ku dhamaanaysa haddana xasan gurgurte waa xariif fahansan intaas sheegay oo fahansan yahay nagama dhageyra nagama aqli yaro wuxuu ku talagalay markii maadaama aynaba dowlad bi imaanin afar taada sano wax maal dhiga hadhowna war ka soo baxan lagu yiraahdo taljirka taasoonay meelahan fagax iyo inta ciidama la keeno dhufeysa la qoto war meesha ka soo baxan lagu yiraahdo kadibna iska ka soo baxa haba kaama gelinba haddii aanaba Soomaali imaanin oo naba meel u oodanto la kala tago oo la isku soo noqonayno sidii wax ku socdaan si la isku imaanayno waa keen ama nin dawladnimo rababa in marka hore la doorto ama wax gala ama wax keeni karo ama deegaankiisa nidaamsaday ama mid kale ku daray ama marka hore la rabinba anigana maxaa shudda iyo shoo baray iyaga ba dhigaayo maxaa waqti iskaga dhumaya kasoo qaad geel waxa ka hela ka qaad uhur waxa ka hela kasoo qaad xawaa William Ruto ma ay ka dambeyn Muzaffar kasoo qaad Imaaraadka Abu Dhabi kasoo qaad waxa iska meel dhigo ilmaha iska magacaabo birna iga biso saara haa galay markay jooga horta Soomaaliya guud waa kaasa qofkan ka dhirigsanay qofkii dawladda rajo ka qabo qofkii waxa waayeen hami kale iskaga jiro ma fikirti dadka Soomaalida waxa waayeen dadka kaliya oo barnaamij kasta oo loo yimaada laga fulisa kar walaa anoo hadda Soomaalida qaymayna ku sameey guud ahaan markaan dadka Soomaalida qaymay markay waxa ii soo baxday dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogan xataa kuwa jigjiga jooga ku dar iyo NFD in iyo dad inta mashruuc loo yimaada laga fulisa kar oo dugtiin niman argagixisaa oo dadkii dilayay diina wadnaa lir way qaateen dad fikirka waa laga gali karaa hadda nin xamar xataa qaybo ka mid ahaan tigi kare aa madaxweyne sheeganayo inuu dowlad keenay moodan fikirkiisu ka gado dadka Soomaalida marka waa dad mashruuci loo yimaado tan laga furi karo marka kooxaha mucaaradka hadda oo dowladda dhalila waxay leeyihiin ayagoo ogaay awalba waxa jira ama markay sii arkeen ayaga naftooda haddii aad tahayna oo ma qeylnaa sida Shariif kan hadii la keeno isla kuwi hore ama Xasan ama Kuhri oo aan sameynayna laakiin hadduu wuxuu qeylina waa barnaamijka danta aad ugu leedahay dadka ka fulisay ka tahay Shariif Muugin ilaaha Soomaali dowlad ka dhalay kama ah wuxuu islaa markay ama dadka tusta muhaadarka ku dhacay hilba meel suray mukulaala gaar weys u fiitir maxaa marka dhacay nimanka marka qabqablayaasha ama xoogaa aan caanka ismoodo markuu odagaanu meesha yimid waxay filayeen dhareg inay gacanta la wada gashto wax la wada cantoobsado afartan sano wax la isla dhaco xasan markuu wuxuu sameeyay only me oo ka dhigay aniga kaliya waxba iga mar hor afar sano haddii dhamaanaysa birin cid soo saaray sabaadi ka nacayb jacayl kala ma jira filada ninkii galaa la soo saaray ama kursiga ninkii jooga gaal Cabdulla Yuusuf ayir moqta la unaaris markaa qolada markaa hadda qeylinayso wixii gacanta in la isla gashto la rabay oo ninkan loo keenay dawladda lamaysay xasan tuugsan ugu xariifsan laakiin wuxuu soo tuugsadaan wada qaybsanayna saasaan ugu doortay albaabidii ka xirtay marka only me uu ka dhigtay only me markuu ka dhigtay markaa anaga waxaan oo gadaan marka dad ayu Soomaalina ma rabo oo xasan la yaaban anaguna laakiin awalan bisi ogeynaba xasan waxa uu yahay iyo wax meesha yaalo iyo Soomaali waligeed bentay dawlad ka dhalato ilaa dhul burci Hargeysa iyo Boosaaso iyo ilaa gedo gees ka gees wadan Soomaali la yiraahdo hal dawlad loo hal waraaq iyo hal boona canshuur ay ka wada shaqeysay hal madaxweyne waraaqdis inaan imaanin qof kasta uu ogeeyo kii ay shaki uga jirto taas markay kaas waa wax xanuunsan yahay laakiin qof kasta oo aqlu saaxib uu ogeeyo inaan waligeed dhicin dadku aad bay u kala fogaadeen haddana dawladdu u gooniyay sameysta marka nin walba wuxuu qeylinaa markuu leeyahay Xasan waa saan waxa waayeen shalay Xasan waxaan u keenay inaan wax isla xadna laakiin kalagaana xaduu yiri marka waan sheegaynaa waxaan leeynaa imaaraad uu naga iibiyay laakiin isla ayaga shalay badi iibinayaan kana hadda qeylinayo fururta xunne Shariif Beejo isla shalay asaabad iibinayaan marka guudaha waxa ku soo koobay ummada Soomaaliyeed
dad barnaamijka la rabo laga fulsado idaacadda inta warka loo soo mariyo sidii la rabo loogu soo dhigo sidii la rabana looga galo dadka Soomaalida ay noqonin aragtiyaasha meeshan dowladda xiliirami imaanayso adigu gurigaaga ku qosay xaafadaada kaadka dowladna ma imaanayso meesha aad joogtidna maamulka ka jiro la shaqeey dowladda wax lagu soo toogsado xamar joogtadii wax laga helaan ka laakiin yaan lagu waalin hadda waxaan rabnaa sharci ninaa joogay kan xasana ninka ugu warka badnaa xataa yiri waa farmaajo naagu furay nin ilma ka dhalaawa wuxuu isaga kaana dhigaas inuu yahay mu'min Soomaalida loo soo diray kanna uu yahay munaafiq haddana asiga markuu maanta yimid asiga kugu daran agoomihii iyo islaamiga saayisidii wixii oo dhan uu inaaga guryihii ku xoogaba kii shalay uu boqol markii si munaafiqsay kan marka maanta dhahay imaaradana laga iibiyaa isaguna filin oo isagu wato oo dadka ka gadaa marka warkaana soo koobaya dadka Soomaalida ka weynaada inaad noqotaan dad mashruucii la rabay inta loo yimaada laga fulsado warbaahinta sida la rabo warka inta lagu soo dhiibo run mooda iska seesaa aragti adunku yeesha